وزيرك وسارد كلوميسي يهور مرينتا حبها سومالي لان محمود ورسامي جامع ايامانتا هايدا تريد ماك افريكا كلووري جي سريبات كلون او لوغو تلقالي اني هاوينكو كوغان عصدان سريبات دانيو لغي هرقل يي مغالدا بربرا ايا دافوركيادا وحاكا سو قيب غالي مامول كهير دغمية هير غوالا غوالك ساحل وزيركا سعودي حكومة دا سريع سومالي لان ايو قدوميها بانكا سومالي لان وعاكلو يغنو غوبچو كاها هايدي هي مال جلية دسمها سريبات داسي وغورينا وحا دافوركا سريبات داني كاها لي وزيركا وسارد دا كلوميسي يهور مرينتا حيبها محمود ورسمة جامع ويسو وغم هاد علي هايدي هي غعانتك غيستي دسمها سريبات داني يساقونا الشيغي ان مشروع عني كمي دي هاي هرمرينتا او قبل كساحل كهير جلين دونو حسبقا كلمية اما سوقا او نغان دونا سوق سيدي هالكن لغا شيغي غاروا هو يوين كاينو تشعلا هاي قيمها بدن او اي كوغان احسان دونان سلامار كانو كوي بي دونان كلونكا دلكي نهويو او خيرات دبيعه او دلكي نولي هاي وحنا دي ادو مهد علنا يا ماير كتك مدى بربرا عبد الشكور محمود حسن او ددال يتشوهدي ديرادة قليه قودهان هرمر كتك مدى بربرا كعموين او اي كمي تهدو كانو تشوغنو iyeyti mashruucani suuday garab istaag weyn u muujiyay runtiina magaalada berbera waxa ka socdo ka hirgelay mashruuc badan oo waaweyn mashruucadaas waxay ku imanayaan waa heegsiga iyo hiraalka dawladda hoose ee maayarku ay ku gaaminayaan magaalada berbera wasaaradda kalluumeysiga iyo horumarinta xeebaha muddo imika 3 bilood ku siman waa mashruuci labaad ee ballaaran ee weyn ee kalluumeysiga ku takhasusa ee magaalada berbera laga furayo mashruuc kale oo badan oo laga furi doona ka wasaaradahan mas'uuliyadda ugu weyn ee horumarinta kalluunka iyo suuqgeynta siyaasadda iibka kalluunka waxay saarantahay wasaaradda waxaanu diyaar u nahay in aanu cid kasta oo inaga caawinaysa aanu gacan dhow wada shaqayn dhow la yeelano waana siyaasadda xukuumadda suuqyada noocan ayay in haweenka la horumariya waxay ka mid ahayd barnaamij siyaasadeedkii xisbiga kulmiye ee 2017kii muddada 7 sano xisbiga kulmiye magaalada berbera halkay maraysay iyo halka ay maanta marayso waxa loo oran karaa boqolkiiba 1000 ayay kor u dhaaftay iminkana marka doorashadu dhacdo muddo xileedka labaad ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxay suuqyadu noqon doonaan kuwa soconaya oo hooyooyin guryihiina idinku iman doona waxay noo ballanaa ciddii wax idin tartay ee wax idin gashatay ee horumarkii qarinkeenna qiimaha iyo quruxda u yeeshay inaguna inaynu taageero gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada berbera mudane cabdishakuur maxamuud xasan ciidin ayaa isaguna sheegay inay sariibadani ka hawlgali doonaan amaba ay ku ganacsan doonaan in ka badan 64 haween ah oo iyaga lagu qalabayn doono qalabkii kalluumeysiga iyo waliba qaboojiyaashii ay ku kaydinayaan kalluunka waa midaaniyada ay leedahay ee doorashada aan dooranay in sariibada kama dhawrso haweenka gaar u ah sariibada la dhisay mas-uuliyadeeda koowaad iyo mas-uuliyadda labaadba waxay saaran tahay maamulka degmada degmada barbaraha mas-uulaha hadday tahay si ay u shaqeynayso iyo hadday tahay investment iyo lacagta iyo dhaqaalaha badan ee la geliyey sidoo mina dhalo noqon lahaa ee system nabal waxaa lahaa ay sii jiri sidaa awgeed waxaa lanaka doonayaa inaynu dhammaanteen boo gutanno inta afgaankaa yaalaa uu noo xasilo oo waxa lagu farxayaa waa isagoo shaqeeya oo sariibaduhu waa sabal kuris baa lahadaa oo halka uu ka soo baxo ilmaha yara aqoonta leh ilmaha higsiga leh ilmaha ay waxu muuqanayaan waakii hooyadii ay sariibada fadhido waayo wuxuu higsanayaa mid ladan wuxuu haystay ayuu higsanayaa ka wax haysta waxa leh ka wax loo dhisaa ma dhisto waan soo dhaweyneynaa ciddii mashruucani loo fulisay ee loo hirgelisay trademark iyo ciddii kale ee dowladda Ingiriiska iyaduna qayb ka ahayd runtii waxaa dhahdaa magaalada berbera waxay dheer tahay magaalooyinka kale waa maayarka waayo dee barxadda inta leeg waa garan karaysaan oo maanta waa ogtihiin dhulkeenna qiimuhu ku joogo in mar kasta oo mashruuc yimaadaba mashruucu doonaba ha noqdee inuu dhul intan leeg oo uu heli karo oo fudud oo dhow oo magaalada bartikeediya waa wax lagu farxo runtii aad iyo aad baan guddoomiyaha ugu mahadnaqayaa agaasimaha hay'adda Trademark Africa oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in hay'addoodu muhiimad gaar ah siinayso kobaca dhaqaalaha gaar ahaan dhinaca haweenka but we could not have put up even if we had all the money and had every coin that we needed
We couldn't have done this without the mayor. Let's calm down. So FCDO and Denmark contributed $1 million. This structure costs about $1 million. But the land that we are really, this structure is built on, is also the same cost. So basically, it's a 50-50% contribution. This market was part of our Horn of Africa program that has supported the Hargeisa bypass and the Togwa Jale market. This one investment in the Berbera fish market is the one that I am so proud of. It's made me so happy, and I'm so happy to see the women here today. Gudoomiyaha Banka Dhexe ee Soomaaliland, gudoomiyaha rugta ganacsiga, wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga iyaguna halkaas ka hadlay ayaa bogaadiyay dhismaha sariibadani cusub iyo waliba kobaca dhaqaale ay sameyn doonto iyaguna uga mahadceliyay hay'adda Trademark Africa ee mashruucani hirgelisay. Farxad bay noo tahay in haweenkeena qaaliga ah runtii ganacsigooda kor loo soo qaado amba wixii ay ganacsigooda kor ugu soo qaadi lahaayeen ee facility loo fidiyo oo runtii sariibadan aadkii aad loo qiimaha badan lahay ka mid tahay sariibadda kalluunka ee haweenka ee berbera. Aniga gaar ahaan waxaan ahay gudoomiyaha kalluumaysatada Soomaaliland, anigoo haweena waxay ii tahay farxad weyn weyn oon la soo koobi karaynin in dumarku ku soo biiro khayraadka badda, khaasatan ay helaan sariibadan qaaliga ah ee maxay tahay maal badani ku baxay. Horta waxa weeye raggu dumarka haddii aan idinku dhacnay xaggii siyaasadda, xagga dhaqaalaha waa inaan dumarka la dhisaa. Waayadii hore raggu muhiim bay ahaayeenoo odaygu markuu afar inan dhalo moogta wuxuu ahaa jiray yacni nin moogta guulo waaweyn gaadhay, dee warankii qaadi yihiin. Laakiinse iminka dhaqaalaha ummadda Soomaaliland waxay ku dhisan tahay dumar. Dumarka in moogtahay si gaar ah in loo daryeelo waa muhiim. Waxaan isna xusayaa maayarka magaalada oo taageeradiisa la'aanteed halkan maanta aynan ku daafureen mashruucan qiimaha badan leh. Waxaynu ku gaarsiin karaa kalluunkeenna suuqyada Berbera iyo Hargeysa iyo Itoobiyaba innagoo la xiriirna ama xiriir la yeelana suuqyada kalluunka iminka jira amba suuqyo cusub loo dhiso kan oo kalaa waa isku xidhmaan. Haddii kale waxaa lagu gaari karaaba sida caalamka inba dee wax u kala iibsado oo online electronically amba telefoon baa lagu soo dalban karaaba. Marka xagga online-ka ugu fudud amba telefoonka lagu soo iibsado lagu dalbado badaacadda, waan jeclahay runtii inuu noqdo waxyaabaha ugu horeeya ee laga hawlgalo. محمد عبد الله صفر استي بربره.